madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxa uu halkaas kula kulmay madaxweynuhu hawlweynaha xisbiga kulmiye. Waxa madaxweynaha ku helinayay kulankaasi wasiirro xilibaano iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga talada haya sida gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga. Waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye Marwa Dalays. Waxaan soo dhaweeyay madaxweynaha ayaguna waxa halkaasii ka hadlay Marwa Yurub Abiib wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga iyo Marwa Hinde Gaani wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland. Waxaanu ku seexanayna madaxweynaha yagi oo nagu soo booqday xaruntayadii kulmiye oo aan ahayn markii koowaad ay tahay markii labaad. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa madaxweyne. Waa mid aan sugaynay, garabkaagaanu taaganahay. Aad iyo aad baan kaaga hambalyeynaynaa hawlaha xukuumaddaad hoggaanka ka tahay siday u soconayaan. Waanuna kugu hambalyeynaynaa, waana ku garab taaganahay haddaanu nahay haweenweynihii xisbiga kulmiye. Dhammaantood dal iyo dibad baan waafkooda ku hadlay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo in badan halkan isagoo gudoomiyaha joogay ayaa idinla fadhiya. Waxa weeyaan dumarka had iyo jeer waxaa layna moodaa inaynu raggu marka wax eegayaan dumarka waxna isma ogola, waana calaacalaan baa laylaydaa. Laakiin imika waxaad wadaa inaynu ka korno, inu meel fiican marayno. Waayo waxaan ka garanaya aniga markii lay magacaabay siday wasiirnimada igu haneeyeen dumarkii kulmiye inay sidii hore wax badan ay iska bedeleen. Doorashooyinka insha allah waynu geli doonaa, waanaynu garab joogsan doonaa hablaa isaraxa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddiga qabanqaabada ee shirka weynaha kulmiye iyagoo qodobba wax kool run ahaantii dad badan hor joogsanaya ayay soo saareen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka dambeysay fikirka iyo cidda soo qabanqaabisay hoggaanka xisbigeyga mas-uulka. Maanta waa maalin runtii qiimo iyo sharaf leh. Waxaa farxad ii ah inaan idin kala soo qayb galo madashan uu soo buuxiyey ama ajiibay inuu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo la kulmaya haweenka xisbiga kulmiye. Farxad bay ii tahay runtii. Hadalka mucdiisi iyo miisaankiisii waxaa tidhi gudoomiyaha xisbiga oo haweenka iyo taariikhdooda runtii in badan ku dheeraatay. Waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uga mahad celiyey sidii haween weynaha xisbiga kulmiye ay ugu codeeyeen xisbiga. Waxaanu kala hadlay arrimo kale oo siyaasadda ka xoog weynaada, dhaqamada dadka oo ilbaxnimada iyo sayniska iyo horumarka ka hor yimaada. May fogeyn oo ilaa 700 sano ama 800 sano ka horba ahayd markii la lahaa haddii iskuullada la galo waa la gaaroobayaay yaan inamada la geyni. 1911 bay ahayd markii la yiri jaamacad ha laga dhisa weyn oo geeska Afrika ah magaalada Sheekh ee Soomaalina dadkii markaa joogay diideen ee ilaahdeen inamada laga gaaroobaye naga daaya Khartuum baa laga dhisay. Taasi waxay ka dhigtay inay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed Khartuum u maraan tahriib si ay tacriir u helaan. 1969 bay ahayd markii la lahaa ninkii irantiisa iskuul ku daraa inay intrumisa soo wado ee aad khalad ba ahayd inuu iskuul geeyo way nool yihiin. Habligii ugu horreeyey ee iskuul qoray, xataa ninkii ugu horreeyey iskuul qoray baa noqon number one calaqaad wali ugu nool qof iskuul geeyay sigaa ugu horreeyey. Habligiina way nool yihiin ugu horreeyey ee iskuul dhigo adnadana kamid ah waagar iskuulkooda fura la geeyay Jabuuti. Markaa marbay dhaqamada iyo fahamka dadka iyo sida masaxa dadka ku sameysan tahay ay dhib badan tahay. Mashaakilka dhaqan ama atuturka maskaxdeenu se maanta u fikirisa bulshadeena ma aha ta dumarka hortaagan inay siyaasiyan horu maraan, dalkoo dhan bay hortaagantay. Halkan kaambeyn baynu galay, waa gutatay hadaa kulmiye tihiin, shucaab weynaa kulmiyona ugu gutaday, madaxweynaa la doortay, siraayaa la doortay, anaa ku xigay waa kulmiye socoto ololihii kulmiye. Kolka waxa weeye madaxweynaha la doortay maxaa laga rabin?
سؤال لفتي يكلا دور دور وين سوديا محل غرابة ضد بدن وحيوك تاعي مدحوينها دورتي دور دا دورتي وايرن أربعة فرا قفها ها ولا شيء حق بدن وتعبت هذا ما دافتي أنا سلاجل دافتي ليه يا محيطة هذا دافتي نقطه مد قف قف قارو قارو دار فروس عماي دارك حفصامي هذا قف موتر سر دافتي أنا قل وان سؤال قبي كمية مالتي لبنابي أرضي يا جوري مالو بقى في كيلومتر بنارك وش سون لغيا عفوا كي يواكو حوالي شن تيدي عروات شامع عدا ندر خيغة ساري مدر الشقة ما هيو أنا واحد أفا كمية كما هيو مالو بسوا كعبال إلي هاي وانت مغلسة والله هو أرض قفل عسما راح حقو ساوليك وراس لكن تقول على رقيا واد هرقنتي صدح بدا حينا دورتي تعب كاقي باد قليسي تعب كاقي وحما كاسو قاري هذا سكر أولي وها بكاسو قاري شنتا عروج هم عدك سو صارتي واحد كوس سو صارتي نبت قريدة كتير تدرك نبت قريدة يا أخي نبت قريدة وح أبوه دورة دي عدستي دورة كرو محد ما يحولون دورنا سا محي نروح القبيلة تذكى حكم كرو تم ما يحولون كبدين ويسيرون كبدين حزب كبدين أو أك عقل قد دورة دو أكوش قريدة وتدشيرية وح كرو كا إنه دخل ما هذا عبد الرحمن تومبو ستار تيفي هرقيسة.